kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saarkan beelka furudda ugu wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo axad khudbo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog maxay mudnaan u diidan tahay qorshaha dowladda federaalka soomaaliya doorashada 2020-2021 islamarkaasina durbaba diiday qorshaha madaxweyne farmaajo ee shirka uu kasoo jeedi doono xili maanta loo wada ballansan yahay in laysasoo horfadhiisto muddo ka bacda hase ahaatee saciid dani ayaa mowqifkiisa sii cadeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi maxamed daniya ayaa faahfaahiyey sababta ay ka maamul ahaan u diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadan doorashada 2020-2021 ee filla soomaaliya jeebka ay ku wadato saciid daniya ayaa shaaciyey in puntland aysan diidanayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi si loogu gudbo nidaamka 4.5 muddo wax lagu qaybsanayay madaxweynaha puntland ayaase tilmaamay inay diidan yihiin oo keliya in la isku dhex qaldo doorasho qof iyo cod ahay iyo nidaamka 4.5 ee loo baahan yahay in laga gudbo ayuu yidhi puntland mararka qaarkood waxaa la leeyahay puntland qof iyo cod ahay ma rabto puntland haddaysan rabin maanta shaqadan ma qabateen ayuu yidhi laakiin waxay diidan tahay nidaamka laga gudbo ee qabaa'ilka ahaa 4.5 iyo doorasho qof iyo cod ahay laysku dhex qaldayo taas ma ogolin ayuu ku nuuxsaday isagoo si cad u sheegay in puntland ay ka guurtay 4.5 aysan aqbalaynin in dib loogu laabto ayuu yidhi saciid cabdulaahi dani hase ahaatee gebi ahaanba waxa uu diidan yahay labadaasi shay in laysku dhex qaldo laysku dhex milmo sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in duruufaha ka jira dalka aysan waqtigaani saamixi karin in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta la filayo inuu dhuusamareeb ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka kaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka 2020-ka si kastaba ha ahaatee qolo walba gooni goonideeda ayay u wadataa waxa ay doonayso hase ahaatee filla soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa qorshihiisa haddii aysan macquul ahayn in marnaba uu ka laaban doonin hase ahaatee meel dhex aan laysugu imaan doonin sidoo kale maamul goboleedyada dalka iyo mucaaradka ayaa gebi ahaanba diidan doorasho qof iyo cod ahay islamarkaasina ayagana wax dhaafsiisan doorasho dadban aysan diyaar u ahayn waa lays horfadhiisanayaa maanta islamarkaasina wixii kasoo baxo dib ayaan ka daawan doontaan calansida media dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo muqdisho ku keentay diyaarad ardaydii dugsiyada sare ee baraawe islamarkaasina ka qaybgeli waayo imtixaanaadka dowladda maadaama halkaasi ay xarun ka furin waxaa maanta magaalada caasimada ee muqdisho la keenay ardayda fasalka afaraad ee dugsiyada sare kuwaasi oo laga soo qaaday magaalada baraawe ee caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ardaydaani oo uu shalay dhaafay maalintii koowaad ee imtixaanka ayaa qaadaysay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa diyaarad u dirtay dowladda dhexe kadib markii ay ardaydaasi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay khaylo dhaan ka muujiyeen arrintaasi waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk soomaaliya xamse siciid xamse iyo xildhibaano uu ka mid ahaa mudane maxamed nuuraani bakar sidoo kale ardaydaani oo ay wejiyadoodu ka muuqatay farxad aad u weyn ayaa loo gudbiyey dhanka jaamacadda ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qaybta kaheyr halkaasi oo ay ku geli doonaan laba maado oo ah imtixaanka kuwaasi oo kale ah tarbiyada islaamka iyo xisaab waxaana shalay dhaafay maadooyinka kale ah juqraafi iyo soomaali xildhibaan nuuraani oo wariyayaasha la hadlayay ayaa dowladda federaalka soomaaliya ugu mahad celiyay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada sida ay ugu dadaashay in imtixaanku uusan ka wada baaqan ardaydaasi isagoona intaasi ku daray in sanadkani xiga ee 2020-ka uu rajaynayo inay ardayda kale imtixaanka ku galaan magaalada baraawe si kastaba ha ahaatee waxaa sanadkani imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare u fariistay ilaa 34,000 oo arday kuwaasi oo imtixaanka ku galaya 112 xarumood ra-iisul wasaare xasan cali kayre makarfantiisa siyaasadda ayuu kala soo noqon doonaa magaalada dhuusamareeb mise mowqifkiisa ayuu ku caddayn doonaa shirka oo lagu wada jiro hase ahaatee madaxweyne farmaajo qorshihiisa ma taageersan yahay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre mase waa garabka mucaaradka ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa waxa uu weli la dhuumaalaysanayaa caddaynta mowqifkiisa ee arrimaha shirka iyo natiijada ka soo baxaysa shirka dhuusamareeb kheyre ayaa si aashuun ku adin ahay waxa uu habeenadii lasoo dhaafay ku sheegayay inuu kasoo horjeedo qorshaha madaxweyne farmaajo ee ah waqtiga ama waqti kordhinta iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada dalka oo habeenadii ugu dambeeyey la shiraya islamarkaasina uu u sheegay laakiin ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaana ah nin aan la aamini karin
labada dhinac ee isku haysta siyaasadda doorashada ayaa ku xisaabtamaya taageeridda Kayre. Ra-iisul wasaare Kayre laakiin waxa ay labada dhinac ku wareersan yihiin mowqifkiisa rasmiga ah ee uu qaadan doono Kayre oo sidii caruurta loo maareeyo ayaa la filayaa in uu beddelo mowqifkiisa isla markaasina uu taageero mowqifka madaxweyne Farmaajo. Ma aha markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Kayre ku sameeyo ballan ku bax siyaasiyiinta saaxiibada horay oo ula galay heshiisyo haddii Kayre uu ka caddeeyo ama uu ka caddeyn waayo shirka hortiisa in uu kasoo horjeedo mowqifka madaxweyne Farmaajo. Taa macnaheeda waa isaga oo ka tanaasulay beentii uu ka hor akhriyay golihiisa wasiirada oo yiri dalka doorasho la wada ogol yahay ayaa ka dhacaysa. Haddii uu shirka ka caddeyn waayo ra-iisul wasaare Kayre, waxaa shaki ku jirin in uu karfantiisa siyaasadda kala soo noqon doono magaalada Duusamareeb, isla markaasina gebi ahaantiisaba siyaasaddiisa ay dhulka gali doonto. Hase ahaatee, haddii uu mowqifkiisa shirka gudihiisa ka caddeeyo, ayaa waxay rajo weyn sii doontaa mucaaradku aad u xooggan iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo gebi ahaanba la wareegayo maamulidda doorashada qaranka. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo xil cusub loogu doortay shirweyne ka dhacay Garowe shalay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka kah oo lagu qabtay magaalada Garowe. Dani ayaa shirweynahaasi loogu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka kah. Golaha dhexe ee ururka ayaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash u doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka kah. Guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawal ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka siyaasadda kah. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa bogaadiyay sida bulshada Puntland ugu heelan tahay hannaanka dimuqraadiyadda ku dhisan ee xisbiyada badan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Duusamareeb oo uu shalay galab gaaray madaxweyne Farmaajo si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowladda goboleedyada, halkaasi uu ku farmo maalmaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo aad u cakiran, isla markaasina halkaasi aan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonto. Dhinaca kale, hooyo Soomaaliyeed oo imtixaanka shahaadiga ah ku gashay isbitaal ay ku umushay isla markaasina iyadoo umula waraaqaha loo geeyey, Soomaaliya inteeda badan ayaa shalay ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, waxaana u fariistay ku dhawaad 35,000 oo arday oo dhammaystiray waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Imtixaanka ayaa waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya isagoo ka dhacay 212 xarumood oo ku kala yaala gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Hooyo Shamse Maxamed Haashi waxay ka mid ahayd ardaydii shalay u fariisatay imtixaanka dugsiyada sare, balse waxay ku umushay isbitaalka maalintii koowaad ee imtixaanka, taasoo sababtay in gudaha isbitaalka ay ku gashay imtixaanka. Howlwadeennada ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa la sheegay inay Shamso warqadaha imtixaanka ugu geeyeen isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo ay ku umushay, waxaana arrintaasi si weyn u soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed maadaama wasiirka arrimaha wasiirka waxbarashada uu baraha bulshada ku faafiyey. Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadahan dambe kaalin hormuudnimo ah kaga jira waxbarashada dalka, waxaana dhacdadani muujinaysaa karti iyo awood ay u leeyihiin inay wax bartaan iyagoo xitaa ku jira xaalada khalafsan ama umul ah. Si kastaba ha ahaatee, hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaan u rajaynaynaa guul aad weyn, isla markaasina ayagoo xaalad cakiran ku jiraan ayay waxbarashadii sii wadaan.